gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland oo maalmahanba socdaal ku maraayay qaar ka mid ah gobollada bari ee Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu gudoomiyuhu xariga ka jaray dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyay maxkamadaha gobolka Saaxil sida maxkamadda Racfaanka maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada Berbera mas'uuliyiinta maxkamadaha ayaa halkaas warbixin ka siiyay ku saabsan xaaladda guud ee maxkamadaha gobolka Saaxil waxa ayaguna sidoo kale halkaas ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland sidoo kalena ku boogaadiyay horumarka ay maxkamaduhu gaareen maamulka gobolku wuxuu gacan ugu siiyay dhamaantii inay maxkamadaha gobolku noqdaan maxkamado bilic leh oo dadku isku soo hirtaan oo shaqadii cadaaladda garsoorka ee gobolka loo hayay laga hirgeliyo maantaan ay bilow tahay horena waa loo soo shaqeynayay bilicduna waxay la socotaa kalsoonida dadka bini'aadamka ay ku qabaan garsoorka waxaynu barkhaati ka wada nahay in waqtigii hore maxkamad keliya oo wax lagu qaaday ay jiri jirtay saliigu daloolo kursudu jaban tahay qofku aanu dareemi karin in halkan ay cadaalad taalo waxaan aad ugu faraxsannahay oo reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaan gudoomiyaha maxkamadda sare ugu mahadcelinayna maanta waxaanu joognaa goob u cayiman oo keli iska leeyahay garsoorku cadaaladdu iska leedahay oo maanta kala qeyaxan xeer la'aantii qeyaxan tahay maxkamaddii degmadu qeyaxan tahay maxkamaddii gobolku qeyaxan tahay maxkamaddii Rafcaanka ee gobolkuna qeyaxan tahay waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadcelinaynaa inaanu aynoo noqoto goob lagu soo hirto oo qofka muwaadinka uu ka helo in halkan ay cadaalad ay taallo oo runtii dawladdu dawlad hoose iyo dawlad dhexe labaduba way ka qayb qaateen waa horumarkii garsoorka ee hadafka maamulka maxaan ku dhahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu hoggaaminayo oo maxaan ku dhahay horey loogu bilaangareeyay oo sidoodii maxaan ku dhahay u hirgelay bay ka mid tahay aad ayaan ugu mahadcelinaynaa marka gudoomiyaha maxkamadda sare oo maxaan ku dhahay hormuud ugu ah garsoorku gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali Axmed oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in socdaalkoodan uu la xiriiray mid ay ku marayeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliland sidoo kalena ay ku kormeerayeen guud ahaanba xaaladda maxkamadaha iyo cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland in maxkamadihii gobolku maanta aynu daxariga ka jarayno iyagoo isbeddel baaxad ku yimi sidaa hore loo soo sheegay maxkamaddii gobolka inuu ka taaganahay maxkamaddii degmadeenu soo furnay tii Rafcaanka waxa weliba dhismaha iyo dubahabaynta xoog bay u soconaysaa Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka aad kaba ka tolanayso kabiisa la eega waxa kaloo nuuga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Bare Saab iyo meeyer khaasatan meeyerka waa aniga hor u sheegay oo haddii aanu dhaqaalaha iyo la garab istaagi lahayn aanu xuso laakiin guud ahaan waa bori waan ugooda mahadnaqaynaa si fiican bay ayay qabteen shahaad sharafna waa ku siinay waxa kaloo aan halkan doonaynaa inaan iyagana aanu ka sheegno la socoteeno maxkamaddii sare ayaa guureysay gobollada dhan bay maraysay dacwada ay ku qaadaysay gobollada barigaanu markay isu kala saddex gobol baan isu ka qaybinay gobolka Saaxil waanimi waan soo booqanay xarigka jarida waxa dheer cabashooyinka inaan dhegaysano inaanu eegno say wax u socdaan inaanu ku ogaano madaxdii halkan joogtay maxay hayday shaqadiisay u wadaan xabsigaanu wada tegayna aanu eegi doonaa dadka ku xidhan iyo xabsiyada iyo meelaha dadku ku xidhan yihiin dacwadii si fiican bay u socdaan arrintaasina waa arrin gaar oo aan iyagana gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kalena uu kormeer ku soo maray xabsiga weyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale maxkamadaha gobolka Saaxil isagoo kulan la qaatay gudoomiyeyaasha maxkamadaha gobolka Saaxil oo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha sidii loo dardargelin lahaa arrimaha dhinaca cadaaladda iyo maxkamadaha gobolka Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland Berbera.